markaan fahmay arkay fiidiyowga weyn ee kale si aad baan u qoray runtii hadalkaan ka sii qoraydana wuxuu ahaa hadalkay tiri mustaqbalkaygu waa baabay mustaqbal dambana ma rajaynayo waxaan ku leeyahay sister mustaqbal waa leedahay aniga oo ah laandheera isaaq ah waliba habar awla waliba sacad muusa waliba labka sacad muusa ka sii ah reesamata aniga ku gursanaya magaraasa oo soo bareeray wixiina niyada ka saaraya forget waan silusinaya magaraasa ya marka waxaan ku leeyahay meerkaagu soo sheegintiyay ya soo sheeg anyway warkayga dib u geey horta moqtay waxa samaystay een sas dadka markay u yiriin waa jacala dadka inaan la hadlo soo qabana sas dadka markay u yiriin turn on yes way idin sheekin karaa hadda moqtay okay wanaagtak arabtaana aniga iga soo booday acuudu billaahi wanaagtak arabtaana aniga iga soo booday wax iga raba ma ogi waa kaasi taa daba soo kori kartiin mise waa xiray noo ma xirin please dad kalaa noogu wacnaya hadda dad kale noogu wacdaa idinka tagaa bas madaxayga ma qaadi karay buuq hallo guriga maa lagula joogaa na maxaa ku aamusiyey walaashay afka kugu dhigaa cuudu billaah maxaa ku aamusiyey maxaa la aamustay okay sugabal maanta wariyaa faarax maxaa tiri maanta nambarka guduudana kuu shidan nambarka guduudana ii shidane iskudadaal wallahi maasha allah qurux leeyaa tahay waa mahadsantay dhegeysa su-aal adduunkana adaa ugu haysto ya waa mahadsantay su-aal ma kuweydiyaa yes inaad gabdhaha kufasataan maxay ku keenteen oo videoyaal ka duubtaan aniga maa hadda haydhinya waxaanito waxaa soo aragnay waa waxaa ma aragtaa kun mar aragnay kow maahan laba maahan saddex maahan afar maahan shan maahan maxaa yacni maxaa ka faa'iideysaan waxaa shaqsi xanuunsan waaye dadaa waxaa jiraan intay gabdhaha siraan oo wax ka duubaane cajaladaas iibshaan kaajaa u geysi yaa ka gadanaya in cajalada marka dadaa hadda maqlaydinna dadaa waxay dhinaa wuxuu dhahay waxaa maxaa waxaan u samaysay markaas wuxuu yidhi gifti badanaa la ii soo diraa maxaa loosi diraa waa waxaasoo didiraayo ma fahamtay halo no abo warka waa ii dadajinaysa waxoogaa sidii kale maataa walaalkay aan kuu sheego adiga inaa waxay fahanta allah kugu dugo anaga dembi aa ragga kale leen had saarin waa idin saara waxaa idin saarayana waxaa waaye ma aragtaa fiiri waa ogta sidii kalaatay mugta hadal ma qaadi karaysidba waa isku daya waa qaadi karaa anaga dhiigga gadana ay imaaday dhiigga dukaaga imanahay baatay dhegeyso sasna waa iqaadaaye ama igu kucooye arinkuma kucoy ama kugu dejiya hadisdeji was dejinaa laakiin anigu waxaa diidaa ma aragtaa nin kasta oo meel saaran life saaran haddaa aragto wuxuu ku hayaa ragga inta fiicanaa badan ragga sidaana badan ragga fiicane soomaalidu intay joogan aniga maba arkin babe soomaaliyadumarkiia soo kursadeen se caruurtii iyo ilmihii inay uga imaadeen ilmihii waddankiiba ayaga soo tahriibeynay dooma soo raceen nin soomaaliyeed ma aragtaa faa'iida ma qabo so ani su-aashi waxaawaa hadda waxaa dhahday viroyaasha waa la gataa yaa gadanooya se nimanka waxaan ku hadlaya wy chanis loo siina life loo soo saara I'm giving explain ku siinaa mafahant anaada isku magaala ku noolnaa londonso kuma loolin haa londona deganahay ani londona ku noolnaa hitra airport agteeda ku noolnaa hamismisla qaylena maalin ani jaad mucuna balwad malihi ani mr kuyna xiiseeya wallahi balwad malihi wallahi ma saarin weligii anna ma cunin aniga waxaa waaye haddaaba hay tee maxaa tiri haddaaba saaran tahay bu lagu jeedaa inaa saaranta walaalkayo mabeena saaran sariiraan jiifaa nalka ma shidaa arag sariirtaa jiifaa
حد دوام بردك الكحب وعرر اه ربطوه اوكي معك. سوري رالي نقول حملي ان هاي تهاي مركب والله مقعينا وين بقى يقول أعوذ بالله من الشيطان، والله أنا بالود مليك مين في فرصة أنا بس. انا بس ما يصير ستا غاود أبا واسكي في رسن كرتاي اللي جاي اسمي ذا كوشي جاية ما سؤالي شاء الله يقمي تقول اتصبب حتى. محاكوش رح يدا ذوي يقمي جوابي ولا المحاواي أوكي إيه سو حيلي محاي لحظة. انا هاي بطي مكودين ما في يلي ايريس هاي وهاي ترين ممكن قلدن بيلي هالوا لكن كاقي جوابي ها انا شخصي كوشي لحق دونا وربو إنه واحد فيدي ما عنده لك أسجل حلاي كفير تيك توك قال لك شيء جاي وحال ده وما هي لعبتها جيفتي خصوصا ده عيسو هاي مفهمت هاي ويبينو يا ويبينو يا مفهمت سو معناه هذا وحا واي ان مانك الصومال ذا وحي دها ينه بلاي فيديو نوغا كان كدب نو ايبنايا أصلاً تيرو عصب تي عصب لا لا وظيف سنة مكون صوتورنا حلو تورو يا لعك جيفتي لا لا نبغى وحو كاري كارو كونتا بكا لباتن كصدن كا مركا بقول قف ما انت حدا يديرتو all day وحواي والله عقست مفانت عمرك قبلها هاني تأيي لفت الكوغ ما يقول فانس كأذن أنت فيديو جوجل نينك ما شخصنا يهين جبال اي لفت الكوغ وا صار رايين وا اس درتها لي قبلنا نو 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 صاحبي اللي هذا اللي يدي لبسي انا هاي قفري وحما صحنا كو سيدي شيغا وحما كو شيغا وحما كو شيغا شيكذا بقول كو شيغا انا بالله وقيت نو نو مدرسة نو كذا إلهك عبد بس بيتشاب اتو زاد إلهك بيتا رين بين دريس كتوش ولا بين جوجي انا فهمت الله كودو نو مكو فهم عايو بيكوز انا ما تشوغن ماشاس عادي قولو ما انا تشوغن لكن حاشيغا شيغا يميجي احل بك شفاي ما تشوغت عادي ماشاس ما تشوغت انا ما تشوغن بس لكن والي ايضا نغنى شيخ ايضا ايضا والي ربو نغنى فوحي ايضا الشيك تبا رميسان عمي والي ما دي افكي اذا وهي كتري محيد هذا والي يض ميد هي وحبا عب ميد هي وحيد هذا لا كنيني قال يقول دري هذا عبتا وانا رنتي ها نظيفة عنيقا ايضا وحي تري كنيني قال يقول دري لكن نيكي يركي وحي رقفتا اشي يسيب الله لسي كان عصبت ما مرو ما يسنايو مرو ما يسنايو لكن اذا sorry diga yu kacsay diga yu kacsay aniga diga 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 a igu a igu kacsay diga igu kacsay diga igu kacsay victim ki warkiisa ma qaadi sida qansiir ki ba warkiisa aniga ii keenay miya waxaan maxay hayaan subhanallah ilaahu rabbigay soomaali ha ibadin ilaahu rabbigay soomaali waxba ha igu diibin ilaahu rabbigay soomaali ya ha ibadin baninka weyn ee arkaysan meesha wuxuu ila imaaday mitqaana ee wiilkiis wiilkiiba wuxuu yiri am xaribta inuu dhaho maxay sheegay dhigay u kacsan maadan faati dhigay iska kacsan ba waxaa samaystay meel oo suga bal horta suga